daliska ciidamada cirka Ethiopia ayaa sheegay weerar ay diyaaradoodu ku qaadeen Korotale iyo Jurkud inay ku dileen 17W ku tirsan ururka Al-Shabaab. Ku xigeenka taliyaha ciidamada cirka ee bariga Ethiopia Gaashaale Hobson Zevani waxa uu sheegay ciidamada Al-Shabaab ay weerarkaasi ku dileen in dhamaantooda hayeen kuwa qaabilsan aasida miinooyinka. Warmurtiyada qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia waxay sheegtay in hoggaamiyeyaasha Al-Shabaab ee la laayay inay ku tiritmeen dalow ayna damceen ciidamada Ethiopia oo kolinyaha oo maraya agagaarka Baydhabo ay weerar miinaha la beegsadeen, waxayna ciidamadu sheegeen dhammaantood raggii weerarkaasi qorsheynayay oo ka koobnaa 17 dhammaantood la dilay. Hase yeeshee dhinaca ururka Al-Shabaab wax waraa kama soo bixin oo ku saabsan khasaaraha la sheegay in loo geystay ciidanka ka tirsan Ethiopia. Waxay ciidamada gudaha Soomaaliya ka hawlgala bilaabeen 10 sano ka hor, iyagoo markii dambe qayb ka noqday ciidamada nabad ilaalinta oo jooga ee AMISOM. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Darxa, Telefishinka Caalamiga, Star TV.